هادوني سيان الله سبسة وقت سينسيها معمول كان دولة هوسة هرجيسة أو هجامين أيوة كسمها دقة عاصمة دا أحنا ما يركو حجين كعاصمة دا وغيها فلنت الدولة هوسة هرجيسة أقاسمها واحدة أرمها بلشدة أيا ما أنت كرمير يو كرجلدة حالضها أي كتران قار كم إذا يسكول ده هوسة دحيا أي دولة هوسة سيدا قار كاو عاوسو كنت جاي كرمير يين دين دين كرمير كان أياها قيبتي كوباد وحانا أي معلمها سو صعودة كرمير كنت جي دوران اسكولة كلاو أي كفليين مشاريع كلا دوان كرمير كان أيا وجيد كيسو وحا كلاو أها إلا أغادو باهيها كجرا اسكولة دن يا سيدي أيوغا فايديستين مشاريع كلا دوان الله قبطي مسؤولين تن أيا انتي أي كجرين كرمير كودا وحا أي وقتي لقاتين ardayda iyo maamulka kala duwan ee dugsiyada ay booqdeen waxana ay dhagax dhigeen fasalo cusub oo ay yeelan doonaan qaar kamid ah iskuulada hoose dhexe oo iyagu baahi weyn u qabay fasaladan loo dhagax dhigay ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay qaar kamid ah maamulayaasha iskuulada iyo sidoo kale ardayda wax ka bartay iskuuladan ay kormeerka ku tageen masuuliyiinta dawladda hoose ee Hargeysa waxana ay si diiran u soo dhaweeyeen booqashadan ballaaran ee ay maamulka dawladda hoose ugu yimaadeen aanu mahadnaqaynaa dawladda hoose oo wax badan la tartay waxyaabaha la tartay waxa kamid ah musqulahan iyo qolkan fadhiga hablaha waxa loo listay dawladda hoose dawladda hoose waxyaabo badan ayay nala qabataa qalabka nadaafadda oo dhanba siisaa dad iskuulka ay jirtaa ama kale fasal ayay noo dhaatirayaan oo aanu dhigi doono hadii la yiraahdo marka waxaan aad iyo aad ugu amaanayaa shaqada wanaagsan ee ay nala qabatay dawladda hoose iskuulka magaciisa waxa la yiraahdaa dugsiga maxamed cali dayib mujaahid maxamed cali dayib weeyaan goob 3 meel ayuu ku yaalaa dawladda hoose waxyaabo badan oo aad u qaali oo la taaban karo ayay noo qabatay dugsiga way naga hagaajisaa biyaha mar walba waa nala shubaa dayactir dareenta xataa waa nala siiyaa ardaydii aan u dhigaynay iminka yacni koror badan ayay yeelatay 150 ayaa noo soo kordhay ardayda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa dhacday in sanadka laftiisa dhexdiisa ayaa la dhaweyd 6 fasal nolol dayactiray si qurux badan daaqadaha albaabada meel walbana laga hagaajiyey ilaa simirka nolol qurxiyey qurxintii waa la keenay wax walba dawladda hoose way noo qabataa waxay kale noo qabatay wixii nadaafadda ayayna siisay waxaana la siiyey wixii nadaafadda lagaga shaqaynayey iskaabayaashii kuwii lagu masaxayey waxaana la siiyey jaafeeladii waxaana la siiyey taydhi yacni lagu soo koobi karo kuwii farxadka aan isaan tarkibaana la siiyey aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waanu u mahadnaqaynaa inta in badan ayay dawladda hoose nala shaqaynaysay wax qabad aadana way noo leedahay aad baan ugu mahadcelinaynaa dugsiga waa dugsiga waa saddexe sheekh musadu aale dawlad muuqataa maanta dawladda hoose wax qabadkeeda dawladda hoose laba sameyn imika nala shaqaynaysay kow baahida koowaad ay nooga bilaabeen waxay yihiin biyo biyo joogto ah baanu helnaa oo weliba saacada laba saacadi ay madhaan aanu booyada ku dhufanayno tirada iskuulka wuxuu ahaa maalintii dawladda hoose ay noo timi 290 arday maantana waa 700 arday waad arkaysaa kororka intaa leeg kororka wax kale mii keenin waa laba shay kow waa iskuulkeeda la qurxiyey laba suuliyadii iyo awal dugsiyada dawladda wax laga cabin jiray waa suuliyada maanta suuli walba mar walba yaalla shaqadaas waxa ku timi iyo wanaaggaas dawladda hoose maanta waad arkaysaa nadaafadda dugsiga waad arkaysaano waxa ku timi dawladda hoose waayo shaqaalaha dawladda hoose ee ay bixiyaan lacagtooda annaguna culays baan ku saarnaa inay iskuulka nadaafadiisa ka shaqeeyaan waa meeko maayar dugsiyada maraya xafiiska aan lageeni jirinba maasha allah rama yaraaya dad maasin tiin iyo xoogay guudba ana magacaygii yusuf cadaan cabdi kana socda iskuulka hoose sheekh musadu caale waxaan aragnaa maanta baahideeda uga sheegaynaa dawladda hoose waxaan leenahay inaan nala sameeyo daaqadaha iskuulka oo dhan nala hagaajiyo nala sameeyo fasal hablaha intaasan gacsana dawladda hoose gabagabadii kormeerka waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha duqa caasimadda ahna maayar ku-xigeenka caasimadda khadar axmed cumar iyo xogayaha fulinta dawladda hoose ee hargeysa mudane siciid nuur jaamac oo ka warbixiyey kormeerkan ay saaka ku yimaadeen iskuuladan kala duwan arday aad baan isalaamaynaa dhammaantiin maamulaha dugsiga oo ah hooyo iyo maamulo ixtiraam iyo sharafo mudan oo ku doorasho mudan runii xaqiiq marka laga hadlayo
سكول كيل سكول كيل وكدوي وكدوي بلادو كدوي خلاقات كدوينتين برشات كدوينتين مركاو حد كسوب وغنمات دولد هوسة أنا راح ما يركو حيوكا عاصمة حوي فلنت حلوانة دي قولها ديانكا أجاسم ياشي انت هذا سبوح نوسو عنا انا نسكول كا وحي لغا قبتها نصوهبنا سكول كان نحس كلاس با لغا داي اعتري ودود وستي اعترتي ما نول بوح اللي دين قبتها هدي نغوتا نضافت ايه هدي نغوتا بيوة انت بو نقرب تاغن هاي انت هاي انك بضنن وحن نغرش اسان انا نو ادين ونحن نقرأ بستاينا أشورة أمدا نخاق عنا إنك ديوا عندك سوء لنا تاسا نقبل لنا معمولو هذه أدبو مهدسين هاي سيدة في عانة وغشي يكتين مهدى بلعلن دوودو هو سيشو وشكاين تهي للي هاي أما وحترك وحقبت كاي هل كان سكول كان شاك موسدو عالي دقمي كوميس دو كمي كفلسي أنا نوحن نقن دونا وحي هل كان باهي هذا تهي للي كرمير كانو كوارق نيكو فلية كوحي هوري أنا سامعني هذه سورية تهي هذه أي فصلة تهي هذه أي تهي سكول كعلمين تيسي هو سوا كوكر ميرا ما مي دكوي لاليا أنا رمي إن شاء الله تعالى نقدنا هذه أبو ما سنتهين سكول كيلاش ده ما مله وهي إنه إن شاء الله وفر بدين لكن كبر حلا قبطان وكم تدنا